كولنتور أحسن تاوى ضي الملك الصوان غرس عتان دوني الدع الذي دوا تلفيش كصحن مجالات هرقيسة وحان وكرة كرة ناي وسير هره أقويهن حسين آدم عيج حسين تير وإنجنير حسين تير إن حسين تير أنت بدوها أنا مش لقينا بالأرمية مركات هاجن عالم ك كارهان وحسومي لان قصاب سامخ سعية أما أرمية جيس كأفريقيا هاجن يدلك جودي سوحي بها هاجن ما تام سياسي ناي هاي أقويهن أرمية سكوحران عالم كنا أنت بدون كوحران وربعين تي ده يو أرمية كلا أنت بدون أنا قدي روحنا هذا با وأرمية كلا دين أميريو كذا دارية ويو حقها إيو صدا تويتر سكيس يا إكس بيس كيس إيو واتساب كيس إيو وسوق اللي نيا مونتي قطب بدل ما كانت هاجن أما أمريكا نحن ساكن هنا أما إنجليز أما يوروب أما بريكا نحن إيو حتى وحن ما أنت إيج دونا من أهم يود دبي إيه تاجنا تاني يا مركي هالشيء كيما أيوب هاي فهم الصومالي توبي إيجلين أريما بدل بصعب هاي دلوقتي بدل بحده واقعي إن تلك هسي هاي إن اعترافه أريما بدل بصعب أنا وهو رئيسنا واحد كذا كاحو يجونا الصومالي فرق كسر تاك تاجا أو ذاته السياسي العدول بين سكوت شرطة أو ما لها أنت ضبط أي كهاد لكن من كينيا إيه يوتوبيا كينيا إيو أمريكان إن مينيابوليس إيو نيروبي أو كله بل مرة كورس كسر دواو إن أريميو تبي أنت أمي يقال بلاوي واحد شرا تد جهات كباقية تد سومايلا هلا وير له بل مرة عالم كلا وات كور هاي سالفة ما زين كتاجي بل حارم هذا كعب حي مركز بسم الله الرحمن الرحيم هيلو أحمد عبد الرحمن حرسي يو سان تي في بعد سان تي في أدبر مع سان تي في صدنا ونسوقنده وهاي رونانتي لقب لابو كودي بيشي جينوري مركي سومال لاني توبي هاي كلا سعيد هشيس كأمي هو أما هشيس هالرعة كصاحب سومال لاني توبي أقوم صتو توبي أنا أي مرة بدل هشوف بدع سكان شلوا 10 كيلومتر حيبتها waxay u badan baa dhacay axmedow waxa dhacday calaawad admoodisayni hursaneed oo ay qarsoonayd oo loo qabay dadka dalka iyo mutaqana ummada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 37 sanadood iyaga wanaag Soomaaliyeed ka shaqeynayay Soomaaliland sideedaba Soomaalinimada Soomaali jacaylka isirka dhabtii Soomaaliland ka bilaabma waxa lagu nacay iyo waxa mutaqana lagu culadinayaana oo maxaad u tashateen maxaad qaran u noqoteen maxaad nabadgelyo mutaqaana dadkiina ugu soo dabaasheen maxaad isku afkarateen maxaad uga soo kabateen burburkii baabii sanadii 1988 ka dhamaadkiisi hukoomadii maxamed siyaad baray ka geysatay Soomaaliland sidoo sheegtay wariye heelo laga bilaabo markii ay MOU la saxay waxa dhacay qaylo fara badan iyo baaqyo fara badan oo in Soomaaliland la weeraro in lagu soo celiyo midnimadii hore waagay hore ay ka mid ahaayeen Soomaaliya halka ay noognahay inaan xasan sheekh aanu ka talinin magaalada muqdisho kala barkeed ayaa nairobi iyo mareykanka iyo ingiriiska iyo meel ka soo ay soomaali isku timaadaba waxa lagu baaqayaa jihad ayaa waxyaaba ajaabka li waxa weeyaa ahmedow dawladda kiiniya waa dawlad dimuqraadiya dadka soomaaliyeed aad bay u soo dhaweysay runaantii ummada soomaaliyeedna kiiniya second citizen kama aha yani shicib labaad kama aha ama ummada dhalashaan waa kuwa labaad la oran karo sidoo kale Mareykanka waxa ku nool ummad badan oo Soomaaliyeed oo qaxootinimo ku tagay oo qaar kood laga soo guuray mutaqaana Kenya iyo xeryaha dhadhaab dibadda noqday dad Mareykan ah ka faa'iideystay xurriyadda qowlka iyo xuquuqda shakhsi ahaaneed ee magaranaysa dastuurka Mareykanka oo qof uu damaanad qaaday wax walba inuu mutaqaana ku hadli karo ilaa uu mutaqaananimada mutaqaana Mareykanka uu ka hor yimaado arrimaha ka socda mutaqaana Mareykanka jihaadka lagu baaqay in Soomaaliland la jihaado ee culimada afka Soomaaliga ku hadashaa ama culimada Soomaaliya oo walaalaysa ay ku baaqayaan waxay ka hor imaanaysaa xuquuqda bini'aadamka waxay ka hor imaanaysaa konstitushinka Mareykanka waxay ka hor imaanaysaa rabitaanka ummada Soomaaliland inay noqdaan ummad iyagu iskood u taagan wararkii ugu dambeeyay waxa la socoto habeen dhaweeyd magaalada mutaqaan Minnesota waxa ku qabtay culimo Soomaaliyeed oo isku sheegaya in culimada mutaqaana Mareykanka degan yihiin kuwaas oo si toos ah u baaqay in Soomaaliland la jihaado, Itoobiya la jihaado, Kiiniya la jihaado, jihaadkana ay mutaqaana si ay fadwoonayo kalena oo waxyaabo laga xishoodo in waddanka ugu dimuqraadisan Amerika adduunka aanu Amerikaan haysa. Laakiin xorriyadu waxay leedahay iyo dimuqraadiyadu limit aan la dhaafi karin ma leh. Marka waxaan suudiinayaa waxyaabaha yacni marka Mareykanka dhexdiisa iyo Kiiniya mutaqaana lagaga dhawaaqayo jihaad Soomaaliland lala jihaadiyo Itoobiya oo la leeyahay dhulka Kiiniya naga haysatana waan ka soo ceshanaynaa dhulka Itoobiya naga haysatana waan ka soo ceshanaynaa Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed
Soomaaliland waa in gacan wax laga qabto waa in la xasuuqo aan baan la waran laakiin si jihadku macniisa waynu garanayna marka waxyaalahan socda waxaan filayaa inay mataqaana salka ku hayaan yani uquudiwa iyo nacay iyo xaasidnimo ku saabsan waxyaabaha Soomaaliland soo koray ee wax kale kuma saabsana mana aha bad iyo dal Soomaaliyeed oo ay leeyihiin la waa la bixiyay laakiin waa horumarka Soomaaliland iyo mataqaana yani mustawaa maanta Soomaaliland taagan tahay ayuun ba laga xiyay wax kale ma aha arimaha soo kale marka dhacaanaya dal sidaa u weyn oo aad sheegtay oo dimuqraadiya oo xorta qowlka nafsida ay tahay ay diinnimada shuyuuqii cid kale weeraraan yay tahay inay arrintaa daba galaan ama inay shaqadaa qabsadaan shaqadaas hay-adaha amniga america waxa weeye wax kasoo qof kasta af kastoo lagu hadlo waa loo turjumaa oo sida la socotaga clibkii twitterka iyo youtubeka lagu baahayo wadaadada sheekhidaas ay ka hadlayeen fanatiga ama saifloboodkii waxa weeyaan wax kasoo yidhaahdan waa la qorayay marka FBI-da iyo CIA-da iyo hay-adaha sirdoonka ee Mareykanku way la socdaan dowladda Soomaaliland waxaa lagama maarmaana iyo dowladda Itoobiya ama wadajir ama mataqaan si gaargaar ah inay uga dacwoodaan oo dowladda Mareykanka iyo dowladda Kenya-ba ay toos dacwad ugu gudbiyaan in carradooda iyo mataqaana ciidooda laga abaabulayo weerar jihaadnimaa xag jirnimaa oo ka dhana qadiyadda iyo qaranimada iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland Soomaaliland wax kale looma hayso maxaad u noqoteen nabadgelyo maxaad dimuqraadiyad u qaadateen maxaad uga mataqaana ugu dadaalaysaan dadkiina iyo ummadiinu inay nolol helaan ujeeddadu taas weeye marka dowladda Soomaaliland hay-adaha amniga gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo sirdoonka Soomaaliland waa inay dacwad mutar dhammaystiran ay u gudbiyaan le magacii taariikhdii leh wuxuu ku hadlay leh qofka magaciisa leh oo loo gudbiya hay-adaha nabadgelyada ee mutaqaan Mareykanka sababta wax la qaadan kara ma aha waana wax laga xishoodo in Mareykanka gudihiisa lagaga dhawaaqo jihaad Soomaaliland iyo Itoobiya kanana xuseen waxaan ognahay injineer jaaliyadihii reer Soomaaliland ee Yurub iyo ku North Americaba aad bay u hadlayaan aad bay Twitterka uga dagaalamayaan si weyn baa xaggii banaanka iyo dibaddii jaaliyadaha reer Soomaaliland ay yar iyo weyn aqoonyahan oday iyo sheekh iyo shariif iyo haween loo cararaya gudihii waxaad moodaa in la hurdo oo ciddii dhaqaajin lahayd xukuumadda number one ka tahay ay weli maxaa hayday aanay dhaqaajin ballaaran aanay samaysan waa maxay ciladdu wallaahi ciladdu meel ka timid oo garan maayo laakiinse waxa weyn jaaliyadaha Soomaaliland shakhsi iyo jaaliyad ahaan iyo aqoonyahan iyo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo kuwii ku dhashay Soomaaliland dibadda ku dhashay magaca afartan jirada dhaafay inta Twitterka iyo mata social media qadiyadda Soomaaliland way ka difaacayaan arrinta lagama maarmaanka ah ee mataqaan saameynta ummadda ku yeelanaysa waxa weeye in gudaha ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland la jiheeyo shicibka loo xogo romo shicibka iyo xukuumadda iyo mataqaan warbaahinta gaarka loo leeyahay taqarankuba inay ka hawlgalaan xaaladaha taagan waa ceeb in laga aamuso waxay nagu socdaa waxay nagu socdaa waxa weeye isirbeegsi iyo nacayb iyo isir nacayb lagu hayo jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa dimuqraadiyadu noqoteen maxaa 300 sano nabadgelyo aad ugu dhaqmaysaan waxaa la doonayaa in laynagu celiyo 88-kii iyo cidhibtirkii iyo mataciilkii mataqaana la rabay in dib loo soo cusboonaysiiyo marka xukuumadda mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weeye inay ummadda wacyi geliso inay u sheegto ujeeddada ka dambaysa isfahankan labada dowladood ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay gaadheen wuxuu inagana u faa'iido leeyahay wuxuu ummadda u faa'iido leeyahay wuxuu qaranka faa'iido ugu leeyahay wuxuu gobolka geeska afrika faa'iido u leeyahay ummadda haddaan la wacyi gelin oo aan la hawlunin oo aan loo jahaynin ummadda cid kale wuxuu sheegaysaa sidaas daraaddeed dadweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda iyo warbaahinta waxaa ku waajiba inay dagaalka nagu socda ay wax ka yidhaahdaan xuseen waxaa jiray qoraallo badan oo soo baxay ood mooto in ixtiraafkii Soomaaliland meelo badan lagaga hadlayo oo 2-3 sano meel aanay gaadhin ay warbaahintii gaarsiisay dhowaan David Cameron ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi UK iminkana xogeyaha arrimaha dibadda iyo Attorney General-kii hore ama xeryaalihii guud ee hore ee dalkaasi Ingiriiska Michael Ellis David Williamson dhammaan tiimkaas way sarkeen sida ay daabacday Daily Express waxa uu David sheegay in loo baahan xilligan xilligii lagu dhiirran lahayd Soomaaliland aqoonsado arrimaha ka taagan badda cas iyo gacanka cadmeed iyo baabilnanta arrimahaasoo taagan in Soomaaliland waxna waad la socotaa akhriska iyo
ديف كاميرا أت ولا السعودية حلي جه حكومة ديات كتر سنة هيدا وسير كي كهيدا فين كهيدا حير بدن بع مركب السوا سارة وانا نيجي كوادي ل لبده كوني لبيه طبعا كي جيبين هاوسيو وده هذا الكل هي كنت قتلوه فري سومالي سومالي وده هذا كوري لا قالوا بلعبي مركب تمر قطب بدن كسب بعين حلي جن محاكي ديف كاميرا سنين وانت كهادل أرث اللورد ديف كاميرا وسيد شكت أحمد وارس وساري هو رجل إنجليز كان لحسن الله بها دوري يتوان سنة لدوحة وها وقامية حسبة ثلاثة هيا كنسيرة في بارتك الليلة الحكومة دي هراء أحمد سيرايو وسيركي هراء الرماد دي بدا محمد عبدالله عمر وسيركي مدحتو إلى حرس على حاجة حسن يمدحويني هراء أحمد محمد محمد سيرايو ليفا كامرو وحي كلو كل مان صدح يتوان كي بشي أفراد لابد أكون يصدح يتوان كي داون ستري 10 كوريغا لوغة تريو برايم سيرس مدقية دولة انجريس لوغة تريو isagoo maalintaasi ay ku soo beegantay aaskii Margaret Thatcher oo ahayd murugo raysal wasaare ka ahayd dalka Ingiriiska oo Lawrence Iron Lady oo saameyn badan ku leh haweeneedii birta ahayd Lawrence oo saameyn badan ku lahayd siyaasadda Ingiriiska iyo dagaal xilligii dagaalkii qaboobada ayaa aaskeedii waxaan joogay 200 oo madax oo adduunyada raysal wasaareyaal madaxweynayaal iyo boqorraba aska soo jiray dadkii fur ka mar wuxuu qaabilay madaxweyne Siilaayo iyo labadiisa wasiirka arimaha dibadda iyo wasiirka madaxweynaha Xasan Cali Xaaj Xasan Maxamed Cabdullaahi Cumar ujeedadu waxa ay wada hadal bisha May ka dhici lahaa 2013 ka oo Soomaaliya conference loo qabtay in dawladda Soomaaliya ka soo qabsato ama Siilaayo fur dalkay waxaan dadkay raali ahay ama danaha ummaday aan u adeegay ka qayb gali maayo dib fur ka mar markaa waxaan uga soo laayay tawaan ka dhareegsan qadiyada Soomaaliya imkana وحوي وسيرك أرماد يبدأ يكون ويلف يسكاش العالم جا ويقانا سومالا ونوكا ديركسي هاي ودخل الله سومالا يعني سومالا يعني مدرد سو جي تمي ووجي أن دينك لدا جيفن ويليامسون يلوم يلا أثن مدنى أو كترسن حسبي هذا إنجليز قدام با وحي كوبور رينا يعني أو أي متقانا يش كوبي ريجلين يبدأ يفر كمرون أو هذا وسيرك أرماد يبدو إنه قديد سومالا إن دعارة كويه سبب بدن ووجي Soomaaliland waxay lagama maarmaan u tahay nabadgelyada geeska Afrika marka dhul leeyo badana imka waxa ka yimid in dhamaan xawtii inuu leeyo qolada leeyo xawtiintu oo Iran aad u taageerto in boqolkiiba konton baabulmada maraakiibtii mari jiray hoos u dhaceen meesha kaliya laga difaaci karana adduunyada ay aragto maanta oo rag Ingiriis ay ku doodayaan inay Soomaaliland tahay Soomaaliland aqoonsi hal la siiyo Itoobiya mataqaanaa soo degto maraykanka iyo ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka oo dhan ah soo dagan mutaqan barbara iyo heefta dheer ee Soomaaliland taasina waxay xal u tahay in marinka badda cas iyo gacanka cadmeed oo ganacsiga adduunka boqolkiiba dhowr iyo toban ka badan ay maraan in nabadgelyadu mutaqan ay shaqo suunaan karto haddii Soomaaliland aqoonsan siiyo dowladda Ingiriiska waxay leedahay waxay taagan tahay horta wadamada Afrika naga horeeyaan wadamada Afrika ee Itoobiya imika wada hadal bay noo socday inay aqoonsato Soomaaliland South Africa iyada lafteeda waxay ku soo jirtaa dariiqa wadamo badan oo ay pipeline ku soo jiraan wadamo badan oo Itoobiya saameyn ku leedahayna haddii Soomaaliland aad oo Senegal kamid tahay Nigeria kamid tahay Ivory Coast kamid tahay wadamada galbeed Afrika oo dhan ay kamid yihiin oo to wax interesay waan Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya kala hayo gobolka geeska Afrika ku noo laakiin sida eegaya xaqa ay ka tashay ummada Soomaaliland horana qaran u ahaa inuu imikana buuxiyo shuruudihii lagu noqonayo qaranimada marka qadiyadani waa qadiyad u taala geeska Afrika ee Ingiriis ku riixay dawladda Ingiriiska imika waxa lagu barashgareynayaa inay ka bareedo inay Soomaaliland iyadu ugu hor aqoonsato danaheeda awgeed ma aha danaha Soomaaliland danaha Yurubiya Yuurinka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka ay leeyihiin ee badda cas iyo marinka gacanka cadmeed inay ka bareereen taasina waxay soo dedejin kartaa axmedow dagaalka gasa aduu sii socdo oo aan loogeyn xilligu dhammaanayo xoutiyiinta oo maalinba maalinta ka dambaysa iyagoo la soo baxay farsamooyin cusub oo ay ogaanayeen markabka Israa'iil u socda ka Maraykanka u socda ka Ingiriiska u socda kaasoo ay ku dareen ku ay weerarayaan sidaas daraaddeed mashaakilka meel ka dhaca dad buu faa'iido u yahay marka waxa dhici karta in arrinta xoutiyiintu ay matalaan baabulmanda iyo badda cas iyo gacanka cadmeed ay ka dhigeen mutaqaana nabadgelyada roob maraakiibta adduunka isku gudbi weyday oo ay mutaa 4,000 oo mayl oo badda oo 6,000 kiilomitir u dhiganta ay soo wareegeen Afrika oo dhan ku soo wareegay Cape of Good Hope oo South Africa ay gaareen marka qadiyada Soomaaliland dibadda way ka dhisan tahay dawladda lafteeda waxa laga rabaa inay dhaqdhaqaaq badiso oo madaxweynaha laftiisa waxaan kula talin lahaa inuu socdaalkiisa uu yiri ku marayo
ومتقنا وبلانغريو انجليز وكوريو وتوغو متقنا يشي وليو عاصمه يورو بروكسل وتوغو فرانسيسكو سومرو وتوغو بدن افريكان ونور افريكا وليو غرهان الجزائر تونسيا يو مروكو وسومرو او قديدينا امكا متقنا ففالها يفتين كان موقدا عن لغا سيخان اي حكومته غدهن وعي غليسو ددك ديبدنا اي وحو ورنتو madaxweynaha iyo xukuumadiisuna ay magaranaysaa waftiyo mutaqaana ay ku kala bixiyaan guulaha dacalada caalamka wax jira in turba een xagga Soomaaliland een madaxweynuhu inkastoo si official ah malaan ay u soo bixin dad badan oo aqoonyahana iyo sharci yaqaano heer caalamiya ambassador hore oo Soomaaliland leedahay hawshan imika loo xil saaray een dad la magacaabina way jiraan oo dadku ay si og yihiin hawsha ay ku jiraan yaa tsleedahay hawsha way ka soo bixi karaan oo kale yaa dadka loo baahay waa dad nooceeya MOU kan oo kale in ka hawlgala hawshan dad fara badan oo aqoon gaar ah loo baahiyay waxa kamid ah sharciga badaha iyo mutaqaana maraaka xeebaha badaha maritime law waxa la yiraahdo oo ku takhasusay oo yaqaan waa laga maarmaan hadii Soomaaliland laga helo dadka Soomaalilanders ee leh welcome hadii kale waxa laga maarmaan in aqoonyahan sharci yaqaan oo maritim looga ama shuruucda badaha loo kireeyo iyo wadamada mutaqaana base-ka ama saldhigyada military kala kireysta shuruucda ay ku dhaqmaan mid qof yaraanaad baa lagu baahan yahay waxa kale oo loo baahan yahay gorgortanka xeelad u leeyahay istaraatiijiyad u leeyahay habraac u leeyahay dad yaqaana gorgortanka wax kala iibsiga hadday tahay mutaqaana waxa wadan walba mutaqaana waa inuu red lines u sameeyo halkaa lama dhaafi karo Soomaaliland haday red lines sameeyo weydo Ethiopia oo weydo anoo halkaa ma dhaafi karo Ethiopia lefteed waxa aan sanow halka ma dhaafgo marka gorgortanka MOU-ga ama isfahankan mid ta hor dhaca wuxuu baahan yahay aqoon iyo xeelad dheeraad sharci yaqaan buu baahan yahay international law buu baahan yahay wuxuu baahan yahay international agreement buu baahan yahay xeerarka caalamiga ee lagu kala dhaqo mutaba badaha kuwa caalamiga ee magaranaysa yaani wax islaafsiga wuxuu u baahan yahay arrimaha nabadgelyada in la sameeyo wax risk analysis macnaheedu waa in maxaa khatar inooga iman kara hadii ay Ethiopia shirkiska la galo dibna faa'iidada iyo khasaaraha la isafigo hadii ay faa'iidadu badan tahay in la qaato haddii khasaaruhu badan yahay in la idin laga joogo marka aqoonta adduunyadu maanta waa iib aqoonta in soo iibsan karno waxay naga maqan laakiin saanu waxaan aaminsanahay in Soomaaliland riska gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay aqoon ahaan ku filan yihiin in heshiiska Ethiopia sida ugu macquulsan loo dhigo oo ay faa'iidada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jirto ugu dambeyntii iyadoo xilligan doorashooyina la filayo ee golayaashiisa heer dejinta laftoodina murin jiro arrimo badan oo xisbiyada iyo ururada lagu mudsan yahay arrintan la inagu soo dhaxday arrintan sidee looga midha dhalin karaa baad leedahay iyadoo hawlaha adag inay dal ku diiska jiraan oo su'aal wanaagsan axmedow wana ku maasan tahay arrintu waa arrin qaran ma laha muxaafid ma laha mucaarid ma laha urura ma laha mutaqaana ishag yacni anigu kuma jiro xukuumadda waa arrin qaran laakiin xukuumadda loo baahan yahay inay ugu shaqeyntay balaariso xisbiyada mucaaradka ay mutaqaana kursi ka siiso ururada ay mutaqaana kursi ka siiso golayaasha qaranka ee golaha guurtida golaha wakiilada iska soo aqooyaan ururada mutaqaana siyaasadda saxaafadda in marka ay noqoto golo loo dhan yahay oo qadiyada Soomaaliland lagu iibgeynayo hawsha Ethiopia inu la galayna si aan hadhow la isku canaananin barri wax laga yeelo Muuse Bixi madaxweynaha ka dambeeya inuu faa'iidada iyo khasaaraha maanta ka yimaada inuu isagu dhaxla laga yahay marka arrintan maadaama arrin qaran ay tahay xukuumadda gogosh madaxweynuhu gogosh ha balaariyo ha u yeelo xisbiyada mucaaradka ha u yeelo ururada gudoomiyasha ururada ha u yeelo saxaafadda ha u yeelo mutada dadka kale aqoonyahanka marka si lagaga moodo dhalin kara waa unity iyo isku duubnaan iyo in meel loo wada jeediyo ummadda Soomaaliland bulshadana lagu wacyigeliyo faa'iidada uu heshiiska inaga mustaqbalka dhow iyo ka dheerba uu inoo leeyahay waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasoo ah Xuseen Aadan Ciige Injineer Xuseen Aadan Ciige oo interview-ga ama wareysiga dhinacyada badan leh aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa oo kaaga mahadnaqaynaa injineere waqtigaaga nasiisay oo baahdiisa aan tiifiyoodi kaga tegaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.